وسيدح ذبيش سيدحات مارسو سنة دلباتن لبي لباتن قضبة وقوقة وين وركين الدنيا دو حقيبكا رجل زورك حيانك دلك أو كوبا خيين ليساقك أشهدو أمنك قودة دلك درشاد اللح كرسي وكميدا قوها قولها شعبك أولاقو قبطي مقالادة بيدابو وزيرك أمنك جوب اللان أو فريد مامب بلشادة سوماليات غارهان كوا كون رقان مقالادة كسمايو إني كهوري مادان دادك رولك سيدة شرع الدرادة كل سنة يا. Qodobadaasi oo kuwa kale ayaan ku guhaynaa ee warkeena dunida ku soo dhawaada isaga oo intaas ka sii dheer. Marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqod wanaagsan xilli dalka ay ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga guud oo howlgallada kala duwan ee ciidamada dawladda Federaalka Soomaaliya ay wadaan inay xogaha u gudbiyaan laamaha amniga dhinaca kale waxa uu tilmaamay in amniga hadii la iska kaashado dalka uu soo hagaagayo waxaana dhinaca kale uu sheegay in gabi ahaanba ay diyaar u yihiin ka dawlad ahaan aba ka raadir zar ku xigan ahaan oo diyaar u yahay in uu taakuleeyo ciidamada amniga imakaynu si cagta saarnay dhabadii saxda ahayd hadii dawladda iyo shicib baynu isqabsana gacmaha dalkeena aamino amniga ka shaqeyno aynu gaari karnaa halkii aanu islahayn malaha waqti baad ka lumay aad gaadhaan dib u dhis iyo yageel bayn ku jirnaa ganacsatooduna door wanaagsan bay ay runtii kaga jirtaa oo ay leedahay mashruuc waa ballaaran yahay waxaan isleeyahay dhinaca deegaanka iyo bilicda iyo biyada inuu wax badan iyadana ka tari doono oo hadal shidaalkii faraha badnaa ee la shidi jiray marka tamarta iyo laydhka laga hadlayo waxaanu haysanaa dalkeenu khayraad ku duugan oo muhiima doorashada lix kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ugu horeen amaba ugu dambeyn 19 kursi ayaa ku horsaneed maamulka Koonfur Galbeed lix ka mid ah maanta ayaa la doortay iyadoona 13 ka la filayo in saacadaha soo aadan hadana ay soo saaraan guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee SID haddii aan taas kaga baxnana Koonfur Galbeed saaxiibayaal markan waxaan iga doonaa dhinaca iyo sidoo kale maamulka Jubbaland wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedkaas oo kulan kaga qayb galay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka waa dowlad goboleedkaas ayaa tilmaamay in dhulalka ku yaala halkaas ee banaan cidna ay san dhisi karin waxana uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay xogta la wadaagaan dowladda si looga hortago dadka sharci darrada halkaas dhulalka uga dhisanaya isla markaana xoog ku haysta wasiirka ayaa ka hadlay arrimahaas iyo kuwa kale oo dhowr ah qofka dhulkiisa oo la yaqaano oo hebel hebel loo yaqaano ama heble hebel loo yaqaano qof intuu iska yimaado dhagax iskaga daadsoo waa dhisanayaa inuu yidhaahdo bulshada xaafada deganayn in ay raalli ka noqoto waa cadaalad darro waa in la yidhaahdo waa cadaalad daran tahay dhulkaan ma lihid adiga ka joog dad baa iska leh inaad salaad ku tukataad rabtaa inaad caruur ku dhashaad rabtaa waxaadan lahayn oo qof soomaaliya oo adigoo kale oo walaalka uu leeyahay ha dhisan wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayay dhulalkaas uu sheegay inay bannaan yihiin si sharci darro ah shakhsiyaad gooni ah ay ku dhisanayaan oo weli wax xoog ay ku degayaan Baydhabo hadii aan ognaan saaxiibyaal gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee isla dhawaan la magacaabay ayaa lagu dhaariyay xarunta ku meel gaarka waa dowlad goboleedkaas dhinaca kalena xarunta gobolka Baay ee Baydhabo waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo Koonfur Galbeed ka tirsan ugu dambeyn dhaarta kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedkaas oo sheegay inuu xilkan yahay meerto loogana baahan yahay gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolku inuu shaqadiisa guto isla markaana bulshada halkaas ku dhaqan uu u shaqeeyo waa meerto waa wareeg maalinba nin baa qabanayo laakiin qof kasta maalinku qabto waxaa la rabaa meeshii joogto inuu ka sii wado oo meel fiican geeyo maalinba uu wax ku daro marka alxamdulillaah mar saddexaad hadduu ilaahay ku waafajiyey inaan gudoomiyihii gobolka noqoto marka horena dhibaato iyo xumaan lagaagama qaadin isbeddelkaa muhiim ahaa haddana waxaan aaminsanahay inaad gobolkaas oo gobol aada u ballaaran ah gobol aada u weyn ah u dad badan u khayraad badan u culays badan mas-uuliyaddiisa aada u weyn tahay boosaaso
Puntland ay ka tirsan tahay waa magaalada labaad ee deegaan doorashada labaad aan jiraa ee maamulkaasi Puntland dhinaca kalena xarunta ganacsiga Puntland waxa in muddo ahba ka soconay dhismiye lagu sameeyay xarumaha danta guud ee loogu shaqeynayo bulshada gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaas ayaa kormeer ku tagay garoonka iyadoo halkaas ay ka horeeyeen wasiirka wasaaradda dowlista hawada dowlad goboleedkaasi Puntland waxa halkaas ka dib kormeerka ka dib oo indheendheer ku sameeyeen dhismaha garoonka ee balaarinta lagu sameeyo iyadoo inta ka dib warbaahinta uu la hadlay wasiirka wasaaradda dowlista hawada dowlad goboleedkaasi Puntland waxana uu ka warbixiyay garoonka iyo dhismiga sida uu u socdo waa indhahaagana wad ku soo aragtay runtii ee airport-ku horumarka jira iyo shaqooyinka oo ina ka socda ee runweegaan soo aragnay ee runtii ee hadda ee inta uu marayay saaka waa 2 mitir iyo 20 koob iyo 10 layer oo 20 cm baa la saaray ee 3 layer baa u haray ee hangarkeen soo aragnay waa 76 korno ah ee 28 oo 9 daba u dhigma ee waa kii horeeyay laba kala ku xiga ee runwaygaas iyo hangarka iyo wadada in soo maray airport soo gasho iyo parkinga iyo fencingka intaas insha Allah taala abla akhirkeed oo dhamaanay haday dib dhacaan 15ka bishanaad way gaari doonaan oo face code ah ee waxa kale oo yana airport kale soo galiyay korontadii oo tii magaalada oo 48 saac koronto gabagabayaan isla soo gaarnay saaxiibeyal markana hadii aan eegno wadamada kale ee caalamka iyo wararka kala duwan ee ka soo baxaya ama wararka ugu dambeeyay dagaalada Ruushka iyo Ukraine wali waxa soconaya dadaalada lagu joojinayo dagaalkaas Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine iyadoona wali bay soo baxayaan warar kala duwan oo ku aadan qasaaraha ka dhashay dagaalka iyadoona Ruushka ciidamadiisa ay wali ku sugan yihiin gudaha wadanka Ukraine qaramada madoobaar ay soo saartay waxa ku sheegtay inay muhiim ahayd amaba looga digay Ruushka inuu dagaalka sii wado waxana ugu baaqayn in ciidamadiisa uu kala baxo gudaha wadanka Ukraine bayaankaas kadib waxa iyadana soo baxay warar kala duwan oo ku aadan in cunaqabateenno kala duwan la saarayo dhinacyo isboortiga saameyn xoogan ayuu ku yeeshay milkiilaha kooxda kubada cagta ee Chelsea ninka lagu magacaabo Roman Abramovich ayaa isagu kooxda sheegay in uu ku gudayo lacag gaaraya $3 bilyan oo dollar ah ilaa 4 nin oo iyagu qaarkood u kala dhashay wadamada UK iyo Mareykanka ayaana diyaar u ah maadaama ciyaariyahankan ama milkiilihii hore ee kooxda kubada cagta ee Chelsea xilligan ah milkiilaha ku meel gaarka ah ee doonaya inuu kooxda iska gado uu saaxiib dhow la yahay ee madaxweynaha wadanka Ruushka ee ninka lagu magacaabo Vladimir Putin taasi ayaana sababtay in midkood markaasi loo soo bandhigo in kooxda uu iska iibiyo ama uu ku wareejiyo dowladda wadanka UK taasi kadibna $3 bilyan oo dollar ayuu dalbaday in la siiyo ama laga siiyo kooxda waana hadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea farahiisa ka baxaysa ninka lagu magacaabo Roman Abramovich oo in muddo ah labadii kun saddexdii isagu kooxdan gatay gudaan saaxiibeyaalanta seen jaalaan ku hakii wararkii dunida aniga Cumar Guuxa soo saaray halkan ee kala socodsiinay dhanka kaamirada iyo farsamada saaxiibkii Abshir Cabdi AC ayaa ka qaabeynaya inta aan ku kulmi doono wargankiisa xigana waxaan idin kaga tagayaa saaxiibeyaal isma dhaafno.